السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دوضة يالميل كسواد نغدا ونسان هالكاني و تلفيشكا RTN كونس ودواد برامج كيني هرقلكا RTN ودو كيمان يمغالا ده هرقيسة دبعا وحبر بركيغا فردية محمد عبد يوسف وكمي دار دان يرادة الرئيس ومالان ياقويها كا اسلام بركاسينا كمي دار دان يرادة وشرحان مشرحين تقولها الدجان كعاصمة هرقيسة دورشوي كلا في ليش وما لنا كذا عن بركور محمد كسرو تلفيش كارتي أحد بنقوله هاي هذيك الصحف دارقة يتي في عالم جارتي أما وقت ما هتصنت هاي وجوه الرين وحد شعلنا وحكاوي ديو ما دحينها سمالان موسى بيحي عبد ما أنت شلاي هاد وحاول سفر وقع عتمي ودك يتوبيا halkaas oo si weyn lagu soo dhaweeyay in bal safarka madaxweynaha ayaa wuxuu daaranaa nagoor hadaan ka waramo kulli waxa weey horta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi waxaan oran karaa waa big opportunity ama waa fursad dahabi ah oo weyn Soomaaliland ahaan because of waxa jira ururkii igad waxa weey runtii Afrika ayaa waxa weey runtii shir shirkoogi sanadlaha ahaa ku qabsanaya magaalada Addis Ababa xaruntu ay tahay kadib markaa waxa weeye runtii inaga diblomaasi ahaan waxa weeye madaxweynaheenu wuxuu kaga jiraa door la xaalay in uu iib geeyo qadiyada iyo rabitaanka shacabka Soomaaliland wakiil uu uga yahay madaxweynahoogna uu yahay isla markaana waxa weeye runtii madaxda Afrika ee isku yimid doonta goobta hadda la yiraahdo uu si hufan oo waxa weeye wanaag iyo karti iyo dadaal ay ka muuqato oo uu bandhigo sidoo kale waxa weeye madaxweynaha waxa lagu soo dhaweeyay hab meeqaam sare leh oo runtii waxa weeye Itoobiya waa dal aan dirisnahay oo waxa weeye runtii saaxiibtinimo dhow la leh Soomaaliland sida darteed waxaan oran karaa salaayno soo dhaweeyay waxa runtii sidii fudi caalamka oo kale aanba madaxweynayaasha caalamka oo kale ee Soomaaliland loo qaabliyay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya yuftigii la socday ee wasiirada waa tahay madaxweynaha Soomaaliland safarka uu ku tagay Itoobiya dadka qaarba wararka qaarba waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isaguna halkaas ku sugan ay kulmi doonaan arrimaha maxaad kala socotaa walaal runtii taama qabo horta waxa weeye runtii waa laba madaxweyne oo laba dal oo waxa weeye runtii kala madax bannaan haddii noqoto sharci ahaan calan ahaan iyo waxa weeye qadiyada hanba laakiin waxa la leeyahay dirisni Soomaaliya laakiin waxa la leeyahay wada hadalladii sanadihii u dambeeyay soo socday ee waqtigii dhawayd hakadka galay baa dib loo anbaqaadaya oo labada madaxweyne halkaas ay ku kulmayaan oo gogosha waxa fidiyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed haddii ay kulmaan oo ay dhacdo maxaa ka soo bixi kara islaam runtii horta waxa weeye taalama hubo laakiin waxaa jirta Soomaaliya iyo Soomaaliland wax leeyihiin guddi dhexdhexaada oo ka hadlaya labada qadiyadood iyo waxa siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaanba lasku hayo laakiin labada madaxweynayna ay wax weeye arrinta ay kulan ka wada yeelanayaan maaha waa runtii wax weeye sugan oo hadda aan sheegi karayo waa tahay taasi inta haddaynu kaga nimaadno waxaad u sharaxan tahay doorashooyinka golayaasha deegaanka oo waqtiyo badan dib u dhacay imikana waqti rasmiya oo la muddeeyay aanay jirin balse doorashadii golaha wakiilada la kordhiyey oo 2019 la leeyahay oo la qabanaya doorashadii xubnihii komishanka cusub ee ay soo xuleen xisbiyada qarankuma muran badan baa ka taagan oo labada xisbi mucaarad xubnahoodii meesha way ka maqan yihiin ilaa haddana xubinta aadka la isugu hayaa gudoomiyaha guddi doorashooyinka riyar raac arrimahaasi balkoor walaa arrimahaas runtii horta waa arrimo waxa weeyaan in badan soo jiitamay oo runtii marxalada kala duwan soo qaatay haddana waxaan filayaa in runtii golayaasha qaranka waxa weeye guurtii iyo alaamisal calaam maxamed ee runtii salaabaan nur waaki maalintii loo taagay gudoomiyuhu si fiican oo waafiyaan u qayaxay muddadii loo asteeyey inay doorashadaasi ku dhacdo sidoo kalena waxa weeyaan komishanku waxa weeyaan waa rukun ka mid a rukunada Soomaaliland oo sharciya oo waxa weeye golo iyo waxa weeye runtii iyo nidaam soo maray sharci qarankooguna u dhaartay iyaga oo waxa weeye xilkasnimo iyo waxa weeye si hufan oo wanaagsan ay uga shaqeyn doonaan marka waxa weeye runtii anigu dee waan soo dhaweynayaa waxa weeye komishanka gudoomiyaha riyar raac waxa weeye uu ka yahay gudoomiyaha sidoo kalena kulli muddadaas waxa noqon doonta muddo la isla asteeyey oo saddexda xusbina
isku waafaqaan ma noqon doonto insha Allah ta'ala laakiin wali wax war oo cusub oo kasoo kordhay halka ayada ma jirto aan muraka aan komishanka doorashooyinka ee soo noqnoqday iyo doorashooyinka dib u dhacay aan saameynta lag baahankiini aan madama doonayseen doorashooyinka golayaasha deegaanka aad ka mid ahayd dhalinyarada doonayseen isku sharaxaan hankiini waxa jalag bash ka bedel wallahi runtii hankaygu horta waxa weeye waa inaan umadeeda iyo shacabkayga deegaan ahaan iyo dal ahaan baan wax u qabanno shakhsiyan maxamed cabdihaan hankaygaas waxba iskama bedelin waayo wax kasta oo qarankeena Soomaaliland uu ku dhismayo waxa weeye aan weyn soo dhaweynaya muddo kasta ha qaato waxa weeye hanka siyaasiguna waxa weeye runtii siyaasigu waa ka waxa weeye in badan oo badan waxa weeye Alaa Musal Calaa Maxamed uu qaato waxaan ognahay imika for example madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliya Mas'uud Cabdi ilaa 91kii ilaa maanta ayuu da kursiga ku fadhiistay marka waxa weeye hanka siyaasadeed waxa weeye isbedeladan dhacaya runtii waxa weeye waa waxaan baynu ka baranaynaa laakiin inagu waxa weeyaan never stop kuma istaagi doono hadii la yiraahdo marka waxa weeyaan insha Allah ta'ala way hagaagi doontaa xilli fiican u dhici doonta doorashadaas hadii la yiraahdo insha Allah ta'ala si wanaagsan oo hufnaan lana insha Allah waan rajaynayaa insha Allah ta'ala inay qabsanto sidoo kale waxaan raacin doonaa oo aad iyo aad aan u raacinayaa xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland uu garwadeenka madaxweyne Mas'uud Bihi Cabdi maayrada dalka horumarka ballaadhan runtii laga qabtay giiga for example waxa kamid ah Berber Corridor oo aynu arkana meel fiican inay marayso expansion of port dakadiyeni oo waxa weeyaduna runtii DP wall ay kaalin fiican oo la xalay kaga jirto waxa weeyaa runtii waxaan arki karnaa waxa weeyaa sootalka waxaan aad ugu hambalyeynaa maayirka caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa waxqabadka waxa weeyaa dhawaanahan soo ifbaxaya ee runtii laamiyada leh ee runtii Alaa Musal Calaa Maxamed iyo haddii noqoto MCH-da haddii noqoto iskuulada haddii noqoto isbitaalada si looga wada qayb qaadanayo ee madaxweynaha qaranku waxa weeye wax runtii lagu amaano xukuumadda garwadanka ee madaxweyne Mas'uud Bihi Cabdi soo kale waxaan si laftigiisa halkaan baaq u marinayaa maayirka runtii cidin abdushkur cidin oo ah maayirka degmada Berbera oo isaguna waxa weeyaan ajiiba oo meeqaam qiimo leh ugu jira dalka iyo doorka ku leeyahay bulshada iyo siduu deegaan ahaan ugu dhisay waxa weeyaan Berbera oo ah waxa weeye mise caalamiya oo runtii indhaha ajaanibku ay ka wada warqabaan amba ay waxa weeye runtii ay soo jiidanaysa bilic ahaan iyo qurux ahaanba taasina oran lahaa Qotad Maxamed Cumar Daariq RTN Hargeysa.